cabdisalaan yuusuf guuleed oo ka faalooda arrimaha amniga horeyna usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ee loo yaqaano nisa gaar ahaan dhinaca howlgallada. Kusoo dhawow barnaamijka martida cabdisalaan. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, dhowaan waxaad la socotaa in abu mansuur oo kamid ah hogaamiyaashii ururka al-shabaab muddada dheer dagaalka kula jira dowladda soomaaliya inuu isku soo dhiibay dowladda soomaaliya. Isu soo dhiibitaankiisa maxaa loo fasiran karaa, maxay uga dhigan tahay dowladda soomaaliya? Number one, waxaan dhihi karaa horta abu mansuur soo dhiibidiisu, imaashihiisu aada bay muhiim ugu tahay dowladda soomaaliya, aaday muhiim ugu tahay gobolka, aaday muhiim ugu tahay yani adduunka dhan oo la dagaalama fikirka xagjirka. Tan kalena waxaan isleeyahay mansuur isma soo dhiibine, dee daruuf baa ku kaliftay, wuu yimid. Waxa weeyaan dee badbaado u biday soomaaliya inuu maanta dowladda soomaaliya kusoo biiro. Dowladda soomaaliya waxaan isleeyahay fursadaha ay haysato oo abu mansuur inuga faa'iidaysatahay aad bay u ballaaran tahay hadday fahamto. Isagana fursada uu haysto waxay tahay inuu badbaadaya meel uu ku noolaada uu helo, laakiin waxay ku xiran tahay wadahadalka la siiyo iyo siday isu fahmaan isaga iyo dowladdu, inkastoo aysan igwal ahayn oo wax siman ahayn oo nin gacanta ku jira uu yahay. Waxaan aaminsanahay in fursad weyn soomaaliya ay meesha u taalo, especially dowladda soomaaliya madaxweyne farmaajo uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal, diyaar u yahay inuu cafinayo qofkii maanta soo xarooda. Fursadaas marka waxba maleysa inay wax weyn ka dhabaynayso tan imaashihiisa, laakiin meeshuu tilaabada ku sii qaadi doono waxaas leeyahay waa xeel farsamo oo aada muhiim u ah in la fahmo. Waayahay, waxaad la socotaa in saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal ururka al-shabaab iyo kooxaha kale ee dagaalka dowladda kula jiray in horey laftirkooda ay dowladda qaarkood isugu soo dhiibeen, qaarkood dowladda la shaqeeyaan. Muxuu kaga duwanaan doonaa ayay kula tahay abu mansuur raggii ka horeeyey? Ma dowladdu la shaqeyn doonaa mise waxay kula tahay wuxuu noqon doonaa un qof meel lagu hayo? Ilaa 2013 waxaa soo xarooday dad muhiim ah oo isagu uu afar ka yahay kuwa u waaweyn marka la fiiriyo, kasoo bilaabo xasan daahir aweys, maxamed siyaad atam, sakri maaragtay yarki xersi, abu mansuur hadda ugu dambeeyo. Dabcan leebalo kala duwanay ahaayeen. Siyaasad ahaan dowladihii hore waxaad u maleysaa inaysan wax weyn ka faa'iidin, internationally wax weyn ka faa'iidin, barnaamijka dib u heshiisiinta inaysan wax weyn uga faa'iidin, xagga amnigana inaysan wax badan, fursado badan aysan uga faa'iidin. Waxaanan u eedeynayaa qaabka iyo fahamka dowladda oo ahay mid aan u diyaarsanayn inay dadkan oo kale maaragtay la tacaamulaan ama ay ka faa'iidaystaan, oo maasha inay institutiono iyo meelo u diyaaraba aysan jirin inay dadkan oo kale hawshooda siday ula tacaamuli lahaayeen ama loo falgeli lahaayeen. Dowladdan cusub wax weyn hadda kama sheegin karo qaabkii loo dhaqmadaanse, waa isagu qofkii ugu horreeyey oo levelkiisa hoos soo xarooda. Laakiin waxaan aaminsanahay xasan daahra was meeshuu joogo waad garanaysaa, inkastoo dee isagu ahaa nin runtii dhib badan oo aan isa fududeyn in xaaladiisa loo furdaamiyo. Raggii ka dambeeyey xasan daahir iyo ka dhexeeyey ninkaan oo dhowrka nin ahayn, si unbaa dowladda u furdaamisay iyo fursaday badani ka faa'iidaystay. Waaya, laakiin isla arrintaas haddaan kaa dhexgalo, war saxaafadeedkii iyo shirkii jaraa'ida ee abu mansuur, dad badan waxa ay ka dhex akhriyeen in weli wadaadku uu ku dhegan yahay mabaadi'diisii adadkaa, islamarkaana uusan u muuqan qof ilaa iyo hadda wax tanaasula muujiyay. Marka ma kula tahay in isaga iyo dowladdu ay wax isla fahmi karaan oo dowladdu ay ka faa'iidaysan karto? Exactly sida hadda aad sheegaysid, yani abu mansuur markuu khudbadiisii ama press statementigiisa ujeediyey, yani wuxuu ahaa midaan looga fadhin, yani noocaas ma ahayn noocii laga sugayay qof istuudiyo isagoo kala oo u yimid cadow uu la dagaalamayay oo aad uga fikri doonaayo de wax ka bedelanaa laga sugayay. Waxaad umalaysa inuu saddex qodob ugu muhiimsanay wuxuu sheegay: inuu al-shabaab muddo 5 sano iyo 7 bilood laga joogo ka hor ay fikir isku khilaafeen ay kala leexdeen, iyo inuu u mahad celiyay international community-ga iyo maad dowladda Soomaaliya, dee dabcan uu leeyahay daroonkii dhowrka bilood maaragtay aan ilaa June waan hurday oo waad ku mahadsantihiin in Maraykanka uu daroonkiiga dul qaaday iyo lacagtii dul saareed iyo dowladda Soomaaliya dabcan gacan ka geysatay in arrintaasu dhacdo, iyo inuu hadda joogo xamar uu dowladdii marti u yahay. Saddexaas ma buu sheegay, laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo laga rabay waxay ahayd inuu number one sheego war maanta laga bilaabo anagu al-shabaab ma ihi, waan kasoo horjeedaa fikirkooda iyo dhaqankoodan aad baan u cambaaraynayaa, waana qaldanay waxa la wixii nimankaas xiriirka aan lalahay iyo waxaan soo qaban jiray iyo fikirkaygii wicilkii waqda. Ta labaad,
inuu umada Soomaaliyeed oo raali gelin diibo oo la war laga raali noqdo oo hal la yaafiyo oo qaladkii waan galay oo dibkaas baan galay oo waxaan inii geysta qaladay iyo qodobka saddexaad oo ah maxaad rabtaa laga bilaabo haddii xaqdu dhaqaaq doonto laakiin loo arkaa isagu inuu khaldan yahay kula tahay haddii uusan muujin inuu qaldeemay de uusan waxa uu maqanaysa nin hubaysan oo jawaabkiisa la baarin oo de guri ku fadhiya Soomaad garan ninkaan nin la aqoon ma aha inuu wuxuu ahay architecture kid founders dadkii helay shabaab oo kamid ah waxa dhisan maanta lagu dagaalamayo ama jidka ha ama aqoonta ha ama howlgalada ha dadkii soo qabto marka asagoo kale ma noqon karo qof qarsoon oo aan horaysi la bixi karin laakiin waxa dawladdu qaabkii u handle gareeyay samada tacamulaysa inay soo dhaweeyayso nin hero hore olympic inuu magaci Soomaali ku soo qaada dahab magaranaysa inta kaanto jiraado ninku waa nin sharaf ninku tani sharafama laakiin bay xaaladaha iyo duruufaha ka jira Soomaaliya marka la eego soo kuma saxsana dawladda laftirkeedu in si taxadar leh ay u soo dhaweeyso hoggaamiyashii al-shabaab sida Abu Mansuur kale dawladdu waa waajib ay ku tahay yani horta inay protect gareyso amnigiisa suqto iyo sharafto de qofku inta bin aadanka ilaaha sharafayna sharafto intaas intii ku eegwa waa xaq dawladda lagu leeyahay laakiin waxyaabaha ka badbaad iska waxa weeye meesha uu soo marayo inuu soo degi saacadaas uu yimid in la qurxiyo inta taas waxa malaysay in advertisement tahay oo san xaqna u lehen in loo sameeyo taa waxa nin qaran oo xaq u lahay waxa meesha marka yaala waxa taa war dawladdu ninkaan asaga ma sheegay xaq u socda inuu ka tanaasulay waxa la wixii uu ku tala jiray inuu san siyaasadda ka bacay dagaal ku raadi doonin inuu san Soomaali hadba argixisay fikirka uu ka tanaasulay san geli doon ma sheegay meesha uu socdo ma uu sheegin ilaa hadda marka waxa malaysa niman jeebkiisa la baarin niman qalbigiisa la hadal muujin asaguna Soomaaliyeeba inuu dawladda u dhigmo oo laba dawladood oo heshiinayo leey marti baan u ah de marti uma tiido waxa tahay qof maartay naftiisa la soo badbaadiyay daruufaha ku keenana inay taana ka faa'iideysato waa dhinaca ururka al-shabaab hadaan eegno muddada mararka qaarkood dhexdooda khilaafaad ayaa laga soo wariyay oo qaarkood waxay leeyihiin ISIS aan u xubsiibanno kuwa kale al-qaacida ayay ku dhagan yihiin ama xoogoodaba rag badan baa uga dhintay kuwa kale waa ay baxsadeen hadda Abu Mansuur inkastoo waqti hore uu sheegay inuu ka baxay ururka Al-Shabaab iyaga laftirkooda dhaawac intee la'eg ayaa ka soo gaaraya in rag muhiim ah sida Abu Mansuur oo kale uu ka tago waxaan dhihi karaa marne dhibaato ku tahay marne faa'iido ay sheegan karaan Al-Shabaab dhibaatada ay ku tahay xuyeen nin oo qaabkaad u dhisan tahay iyo qaabkaad u nooshahay iyo xiriirradaadi dhaqaalaha meesha ay ka soo galaan iyo sida dadka u tababarto iyo qabiilada muhiimka ku ah xiriirka la leedahay qof og inuu ka xaroodo deecida la dagaalamayso gacanta u galo dib weyn ay ku tahay dhinacna waxaa dhihi karaa de guuleysan karaano nin mucaaradigu ahaayo iska soo horjeedna intay raftaba hal ekaatee inaan ka taqallusiyo maanta meesha uu ka talinayo qabiiladii asaga hoosta ku hayay difaacay inay la wareegoon ayuu meesha imaamulayaan taasna guuleysan karaano ay leeyihiin dawladda dhul baan ka soo qabsanayna mucaaradka anaga naga soo horjeedana waan soo xalina waan soo afjareyna dhul cusub baan ku siisakanayna taasna waa guuley ka sheegan karaan waaye sida la socotaba dagaalka dhinaca cirka ama dayuuradaha droneska ee Mareykanka uu ku bartilmaameedsado ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkaas meelaha ay joogaan waxyaabaha ugu waaweyn dabcan qaybta ka waa in lagu taageeraa dawladda Soomaaliya sidii khatarta Al-Shabaab loo yareyn lahaa sidoo kale khatarta Al-Shabaab waxaa loo arkaa inay tahay mid saameyn ku yeelan karta gobolka iyo caalamka intiisa kale ma isleedahay wax guulaha laga gaaray duqeymaha noocaas oo kale ah oo waa lagu wiiqay Al-Shabaab haseeya dagaalkan hadda lagula jiro dronku yani soo bilaabatay oo dabaq soo bilaabatay Afghanistan fursado weyn oo weyn ay u noqotay la dagaalanka maaragtay argixisada ama dadka fikirka adag lagula jiro oo de meelan ciidan lagu tagi karin qof lagu dilaya dabcan dad badan oo aan wax geysan way ku dhintaan laakiin waxa malaysaa inay precisely tahay wax faa'iido soo korortay nimanka Al-Shabaab markaan usoo noqdaan dad badan ay ka dileenoon gacan lagu soo dili karaan ama ciidan u tagi karaan oo ka dhintay oo hoggaamiyooda ku jira waxyaaba kale yareynaysa waxa kamid inay si rabaan isugu wici karin meeshii rabaan mari karin shirkay rabaan ka qayb geli karin oo xatooyo iyo dhuumasho ku nool yihiin marka waxa malaysa inay qayb weyn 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 ka ciyaareyso especially in dawladda Soomaaliya inay fursad weyn siisay inaan nimankaas ismixor u ahaanin noloshooda inta badan dawladdii oo madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad la shaqeynaysaa hay'adda nabad sugidda waxaad ahay taliye ku xigeen magaalada Muqdisho kala marka laga xilliyadaas qaraxyo ka dhacay xilligan dawladda farmaajo madaxweynaha ka yahay qaraxyo ayaa ka dhacay maxaa sahlay kula tahay qaraxyadaas sidee loo hortagi karaa qaraxyadu horta adduunka meel kasta ka dhacaan yani wadamo aad u hormaray
oo xagga facility-ga iyo xagga maaratay ciidamada iyo xagga qowradaba ku sareeya ay qaruxu ka dhaca. Laakiin ta Soomaaliya waxa maleysay inay ka bedelan tahay. Ta Soomaaliya waxa qaruxu dhaca markay nimankaanu soo dabcan inay qarax sameeyaan oo iyaga go'aanka ku xiran yahay. Dadkuna waxay iskaga joogaan ama dawladdu isaga joogtaa de wax yaaba la siman oo ah nasiibkeenu maaratay maanta waxba ma dhicin. Dawladda xasilka wax badan baa dhacay, dawladda ka horeeya wax badan baa dhacay, tanna wax badan baa dhacay. Waxyaaba marka ay tahay in dawladda madaxweyne Farmaajo dadku ka sugayeen oo deelalahay waxba isbedelayo ciidamada u dabaaldegaya waxyeed, jidadkii waa la furo maalintii koobaad marku madaxweynuhu yimid waa la qaaday, dibcan dib baa loo xiriyo ciidaa markaan la dhigayo dhagaxaana la dhigayo waxweyn ammaan soo kordhisay jidkii wadnaha, jidkii dabka oo maheed lifelinekii dowladda ahay ama ganacsiga ahay baa qaraxyadi ka dhacayaan oo dee magaaladii maaratay dhibaatada ugu weyn ka socoto. Marka waxma sooma kordhinayso ammaankuna sooma kordhinay, qaraxyadana waxaa keenay ciidamada dowladda nabad sugidii ma u shaqeyso inay nabad sugid ahaato. Marka waa in cadowga maanta loola dagaalamayo, waxaan ula jeedaa Al-Shabaab waxaa lagula dagaalami karaa ama cid kastoo dee maanta nuucooda waxaa lagula dagaalami karaa sirdoon. Waa cadow aadan u jeedin oon midab lahayn, oon kalar lahayn, oon number lahayn, waxaa lagula dagaalami karaa aqoon iyo farsamo aan loo jeedin, sirdoon aa lagula dagaalami karaa. Ciidamada Soomaaliya markaan kusoo noqdo ku yiraahdo nabad sugidii ma shaqeynayso, hawshkeeda ma qabanayo, nabad sugidii way labisan tahay, waxayna qabataa shaqadii militariga iyo shaqadii booliiska oo laftoodu conflict ku ah isku dhac. Militariga ay u arkayaan in la door bidayo nabad sugidii oo ayagii booskoodii ay qaadanayaan, booliiskuna sidoo kale number one dee qofka horta taliyaha hay-adda nabad sugidu ma samayn karo inuu ciidankan sameeyo, ma shayb garayn karo. Waxaa laga rabaa qaranka ugu sareeya, dadka madaxda ugu sareysa sida madaxweyne Farmaajo kale iyo qayre iyo dadkaas baa laga doonayaa inay horta la imaadaan istaraatiijiyada ay dhahaan okay, waa inaan ka bedelnaano dowladdii hore, waa inaan ciidamadan u bedelno ciidan aan loo jeedin oo aan la aqoonin oo dadka ka mid a oo militariga iyo uniformka wax laga qaado. waxaaba loo sameeyay ilaa waxay tahay dawladdu mashquuli hore ka noqonaysaa caalam kale ku biiraysa isla markiiba dee maskaxdeedu wax kala galay relevant uma aha, waxaan ma fiirinayaan. Hadda markaad fiiriso ciidamada waxbaa laga bedelay, militariga waxbaa laga bedelay, booliiska waa la bedelay, nabad sugidda waxbaa laga bedelay. Haddana markaad waxba isma bedelin dhaqankii ciidamada waxba iskama bedelin, nolosha waxba iskama bedelin, amniga waxba iskama bedelin. Marka waxaa maleysaa dadka meesha qofkii laga rabay inuu mas-uuliyadda hoos u fiirso oo markii horeba inuu arko dees meesha jirradu ka jirto inuusan amaba markii horeba fahamsanayn ama hadda fahamsan usan waqti uhayn ama si priority u ahayn. Laakiin waa wax sahlan in la qabto. waxaan keliya hoona dhihi karaa aniga maanta haddii dawladda Soomaaliya rabto inay abni sugto waa inay nabad sugid ka dhigto, militarigana militari laga dhigo, booliiskuna booliis ahaado, shaqadii booliiska qabto. Waya su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa waaye, marar badan dadka waxay isweydiiyaan in rag ka tirsan Al-Shabaab ay qayb ka noqon karaan ciidanka Soomaaliya oo iyagoo xiriir la leh weli ururka Al-Shabaab. arrimaha noocan oo kale ah intaad shaqeynaysa ma la kulantay, ma isleedahay waxaa jira ciidan Al-Shabaab ah oo ciidan madaxda dowladda ka tirsan? Al-Shabaab waa Soomaali in badan oo ka mid u ama intooda badanba. Al-Shabaab waxay u shaqeystaan si ka xariiftinimo badan ama la dhihi karo way ka xeel dheer tahay sida dowladda u shaqeyso. Lacag bay u quuraan, waxaa laga yaabaa inay qof Soomaaliya oo daruuf haysto hay-addii kamid a nabad sugidda ama booliiska ama militari kamid a amaba sargaala inay lacag u quuraan protection la siiyaan o dhahaan dee adigu meel kastoo joogto waad nabadgelaysaa, hawshaa noo qabo, maxaa diidaya? Laano dee qofkan haddaan la ogaan karin waxa uu qabanayo inuu qabto hawshaan maxaa u diiday? Way dhacdaa, way dhacday, wayna dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Yani I'm sure inay wax badan u jiri karaan. Laakiin waxyaabaha aan isleeyahay maanta dowladda Soomaaliya inay hortaalo oo wax ka qabato oo muhiimiyadda taalla ah waxay tahay ciidamada Soomaaliya. waxaan malaynaya shirkii London, yani markaad fiiriso rajada laga qabay dowladdana markay timaado maalgelinta la sheegay in la maalgelin doono amniga Soomaaliya oo waxa ugu muhiimsana Soomaaliya maanta ugu weyn ee laga doonayo dowladda Soomaaliya inay qabato waxay tahay amnigii wax ka bedel, amniguna ma bedelaya haddaadan ciidan keensa amisan way baxaysaa. waxaan malaynaya meelaha qaar ay kasoo sikatayo already withdrawing soo samaystay, goobay soo banaysay, wayna banay doontaa. dhaqanka caadiga ah wuxuu yahay askarigu markuu ogaado inuu waddankan ka tagay xuliyo aana ku dhimanin, qofka la reebtay aana noqonin, marka hataa waqtigii la gaarin uu sii sikanaya. cadowgu la dagaalamayna wuxuu leeyahay aniguna aan raad reebto dee u cararaya aan kala haro hubka iyo dowladdii Soomaaliya ma bedelaysaa? wax maxaa kuu diyaarsan ood ku bedelaysaa? ciidamada amisom waa labaatan kun aa lagu qiyaasay inay yihiin 23,000 oo Soomaaliya oo intaad hadda heysato ahayn ma diyaarsan tahay oo goboladii Soomaaliya ka wada yimid qorshaha dowladda? ayaan dhahay dowladdu waxay tiri istaraatiijiyad waxaan haysanaa architecture la sameeyey, istaraatiiji qaran oo ciidamada qaranka iyo amniga qaranka.
waxa la sameeyay wax la yiraahdo gudiga ana gudiga amniga taakulaynta ciidanka gudiga taakulaynta ciidanka sidii gudiga taakulaynta abaaruhu isku sii weegi isku daday weegi almost waa barstay soo amalaysay inay choke tahay in la yiraahdo gudiga taakulaynta ciidamada oo lacagta ka soo aruuriyo dadka adeeg inay ciidamada Soomaaliya aad ku tahay ayna ku tahay in sidaa loola dhaqmo way aad iyo aad baa maasan tahay intoo kale intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka martida mikrofoonka ee toddobaadkan oo aan ku wareysanayaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga horeyna u soo noqday taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya inta mar kale aynu kulmi doono waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabad gelyo.